Guud ahaan bo waxaa maanta si rasmi ah deegaanada Soomaaliland looga fadhiistay imtixaanada shahaadiga ee fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka saaka looga fadhiistay imtixaanadani, waxaana u fadhiistay tiro arday gaadhaysa 4,500 arday, kuwaasoo ku galaya 30 goobood. Waxaana daahfurka imtixaanadan goob jooga agaasimaha cududa shaqaale wasaaradda waxbarashada maayirka magaalada Boorama, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, guddoomiyaha waxbarashada degmada Boorama, iyo madaxa xafiiska imtixaanada gobolka Awdal. Rayna waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Cadar Maxamed Geelo oo ah madaxa xafiiska imtixaanada, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Boorama Mudane Xuseen Caatiye. Saako ay bishu tahay 11/6/2022, waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare ardaal ayuu ka furmayaa saaka. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurto geliyay subxaana wa tacaala in aynu halkan ku kulanno, aynu ka furno imtixaankii dugsiyada sare shahaadiga sanad dugsiyeedka 2022. Marka ardayo, waxaan ku leeyahay kalsoonida dhis, wixii xumaanay naga reeb. Waxaan hore idinku sheegay in moobeelada ay manduuc yihiin oo ay imtixaankaaga galaafanayaan. Ilaaliyayaal baa idiin jooga, assistant baa idiin jooga, supervisor baa imtixaankiina wata. 12 sannadood baan u soo halgamaynay imtixaankiina. Waalidkiinii, wasaaraddii waxbarashada iyo dhammaan bulshada oo dhan ayaa la idiin soo waday. Marka waxaan rabnaa inaynaan tacabkeenni khasaarin. Ardayga moobil lagu helo ama wax la mida lagu helo, de imtixaanka waa laga qaadayaa. Dahan saaka gobolka Awdal iyo degmada Boorama waxaa si rasmi ah uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga. Halkani waxaan doonayaa inaan hal fariin uga diro guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka maanta oo fariisanaya ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada dhexe. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxaydaanay ardaygooga maanta oo fariisanaya wax mustaqbal oo 12 sano ee ku soo tabcayay inaanay kula talinin inuu maxaydaanay moobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sano ku soo jiray inaanay kula talinin oy ka waaniyaan oy ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Mudane Nuuretiin Muuse Wacal oo halkaasi ka hadlay: maanta oo taariikhdu tahay 11/6/2022, waxaan si rasmiya uga daahfurnay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga dugsiyada hoose iyo hoose dhexe iyo sare, labadaba dugsiga sare ee ardaale oo guud ahaan 8 fasal halkan ay fadhiyaan. Gobolka guud ahaan 30 goobood oo tiro gaadhaysa 4,500 arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay isugu jiraan fasalka 8-aad iyo fasalka 4-aad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ay soo xidhiyeen waxa ay 8 sano ama 12 sannadood u soo dadaalayeen. Ilaahay idinkii way guuleysan. Ardaydana waxaan leenahay, waxaad 8 sano ardayo ama 12 sannadood u soo dadaalaysay qolyaha dugsiga dhexe, 8 sannadood bay soo wadeen dugsiga sare, 12 sano ay soo wadeen. Dadaalka aad soo wadeen insha Allah waad ka midha dhalinaysaan. Ku dadaala inuu wixiinu noqdo wax nadiifa oo aan qish lahayn oo aan warwar lahayn oo aan laydinku qaqabsanay inuu ahaado. Ku dadaala. Maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame oo isna goobta ka hadlay ayaa: aynu joognaa maanta daahfurkii imtixaanka shahaadiga iyo kii naqliga ahaa oo ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaynu ku sugannahay degmadii Boorama iskuulkii ardaal inuu maanta ka daahfurnay. Imtixaanadana waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado waqtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen ardayda. Waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Soomaaliland. Qishku waxa weeyaan waxyaabaha ka madnuuca ah imtixaanada, sidaa darteed goob kasta oo imtixaan lagu galayo Soomaaliland si isku mid ah looga qaada. Waxaa jooga supervisorskii iyo assistantskii iyo macalimiintii ilaaliyayaasha ka aha kalaasyada, waxaa jooga ciidankii. Waxaa rajaynaynaa in ardaydaasi ay la mid yihiin. Mudane Xuseen Sitiin Faarax agaasimaha cududa shaqaale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
عبد الله كورن لوغا فريستي امتحان كشهادغا اي فصلها سيديداد يو 12 ناد دوكسغا سره وا حسين مودن ان دور كن اي فريستين 4000 ان كورو دافيسا ها غوبلكا اودل 4000 يا ديرهد اي كفريستين وانا الحمد لله وحان اد اوغو بورينينا اون دادالكا تعبكا اي والدينتو سو غليين ان اي اردايداس ان شاء الله نوقدان كو دلكوغا يو dadkooga anfaca ee dadalkaasina wuxuu ka soo bilaabmay uu heer guri ilaa heer qaran buu socdaa oo waalidku tacabku galiyay iyo dawladdu ay galisay in buu halkan ku yimid waxan laga qaadayna waa qiimeyn kaliya waxa Cabdirsaaw Umar Macaluuliyo Television CBA Bora.